السلام أصحابي دمانتين ميل بقى جوبتان صوماليوين ميل بقى جوبتان أصحابك إن شاء الله مبوي صومال أنت الوقت صومالك وهذا شو ميل بقى جوبان دمانتو دارو السلام عيا أصحابي يورتو حدين شيق عيا حالي لايف إنستغرام أصوغ لي لايف كاس نما عن لايف كي محلي رادا عن ريل لايف مينو لايف كي لبعد أصوغ لي markii labaad aan live soo galno waxa waa markii labaad aan live soo galo hadana labada marba aan wax aniga ahaan i fiicnaan oo aan labada marba aniga ahaan i wanaagsaneen aniga ahaan aan wax fiican yahayna ahayd marka hadda codad badan waa jiraan oo codadkaas kale taada ama qashayn ama codkan hadda aan maqli doontaan ahayn oo dhalinyaro badan wixii noo qorsan hadda cid ugu malahan waan soo afliyadiya waan soo caaya anaga hadda iska heesno waxa waaye inta commentigaas caadi wanaag noogu soo qorto waxaa ka badan inta anagana soo cayso waxay kasoo tageen commentiga youtubeka kasoo tag tiktoka kasoo tag waxaan la isticmaalo programi oo dhan application kasoo tag wasaabkeena dhexmareysaa wasaabkii dhexdiisa hadalo caay ah oo afligaada ahaa lagu soo duubaya waa lagu soo caynaya dad asxaab badan oo aada waxba ka hadla inoo kusoo caynayso aada waxba u dhimin hadda aniga waxaa jirta heeso argeysa daraa ayaan dhuwit usoo qaaday cid aniga heestaas aan kala tirsta malahan cid aan markaan sameynayo aan go-aan ka weydiista malahan waxaa waaye argeysa oo dhul soomaaliyeed dhowr mar waxaa la yidhahdaa fanaaniinta soomaaliyeed oo dhan way usoo heeseen aniga meel walba ee soomaali degtay inaan u heeso waa waajib saaran maadaama aan fanaan soomaaliweyn oo dhan u dhexeeya ahay okay fanaanka sukuw aniga madaxweyne soomaaliyeed ma ihi maxaa la yidhahdaa sheekh mustafa ismaaciil haaruun ma ihi maaragtay nin oo dhalinyaraha ah labaatan jir ah labaatan jir waxay ka dhacaan oo iga dhacayaan aniga nin walba labaad fanaan fanaan marka xagga la dhigo in labaatan jir waxay ka dhaca iga dhacayo waxaa waa dhalinyaro badan oo isu aflagaaday isu jiraan aniga heestaargiisa markaan sameynayo laba habeen ay igu qaadatay hadhahan murti maahan hadhahan waxaa waaye heesta waxaan ku dhex sheegay dhexdeeda hooyga fanka inay yihiin ayay murti waa soo dhahan ha isu aflagaadeeyaan laakiin ayadoo aan murti ahayn intaas aa ujeedeen bilaa xigmadda ah aniga laba habeen waqti ay ka qaadatay ayadoo siyaasad ah taa tahay afaraha la galay soomaali iyo somalilan oo xoogaha siyaasad yaris oo iska xaggaa dowladda jaafar tiraq ayadoo jirta aan ogahay xataa wax walba oo iga imaan karo calanka soomaalilan aniga muqdisho maxaa la yidhahdaa gacanteeda ogolle oo aan hees u qaaday waxa waaye waa la ii soo gafay waa la ii soo caayay badan dhalinyaro ah waxa waaye maxaa la yidhahdaa muhiimaddu maaha nargeysa in la imaado keliya waa fanaaniin u heesa way u heesaan fanaaniinta oo dhan hargeyso fanaaniinta soomaaliyeed aana ka mid ahay waana u heesa aniga hargeyso okay heesaa deerta dhinacna fanika ee ahayd maxaa la yidhahdaa dhinacna ammaanka ee ahayd oo wixii ay wahiyiin aan ku sheegay okay waxay kasoo tageen iyadoo taas ay sii jirto codad badan oo hadeertaan xitaa 500 ay gaarayaan dhalinyaro aniga isu aflagaadeeyay oo codad badan ah ay jiraan haddana saasoo ay tahay waxa waa in wax ila noqotay inay dee soomaalilan oo dhan isoo wada aflagaadeysa mar dhalinyaradooda oo dhan ay soo wada caysay soomaalilan oo dhan inay isu aflagaadeysa ila noqotay mideeda kale xalayto live instagramka aa soo galay xataa waxaa ku aflagaadeeyay reer puntland ayagana way ku jireen labadooda wax umaan reeban aflagaado maaragtay kulli anigu marada tiimare aheed inay iga dhacdaan waa ogahay anaaba intu ku fadhiya hadda intu ku fadhiya tiimare aheed oo madaxa ii saarneed ee awalba soomaali ayada ay saarata madaxa ii saartay oo madaxa ii saarneed inay iga dhacdaan waa ogahay sidii ciyaalkana u hadle nin weyn meesha laga rabayna maxaa la yidhahdaa maan tagin oo maana sameynin saasoo ay tahay wax qalad laga galo ilaaha ugu weyn waa cafirsan la weydiistaa ilaahayna waa qufuur raxiin oo hadduu cafis weydiisto oo mar walba gacmihiisa u furan yihiin umadiisa marka hadda ani bini aadan aan qalafi kalay oo aan u gafay bini aadankana waa kuwa aan ku dhashay aan ka dhex dhashay aniga soomaaliya oo dhanna waa isugu keemid meel walba ay joogaan waxaa idin sheegayaa wax walbo aan aniga sameeyo shaqsi ahaanteeda ka sharma ahaan taageero waan leeday taageeraan laakiin maxaa la yidhahdaa waxay igu taageeraan af iyo maxaa la yidhahdaa intay wax walbo aan sameeyo oo sharma ahaan aan u sameeyo waa wax aniga karaankeyga aan ku sameeyey waa wax aniga fikradeeda aan ku sameeyey waa wax haddaan rabo aan u dhafro waa wax haddaan rabo wax weligeedii xigmad ku fadhin laakiin wujuhdii aan geliya aniga ka dhalinyaro ahaan intaa waxqabad la-aan ee aniga la joogi lahaaba dalka ama anan waxba qaban haddaana waxba baran waxbarasho aanaysan taariibna ii furan tahay wax walba ay furan tahay waddada ii furana waxay ahayd inaan maxaa la yidhahdaa fankaas oo aana isku arkaan runtii taas inaan sameyn karo waxayna ay sameynayaan fanaaniinta waxaan sameyn karo inay taan isku arkay horta lifekii labaad aan soo galay waa kii koreyna facebook aa kasoo galay asigana dadaan ku aflagaadeynay kana lifekii labaad oo ii xigu ahaa
waxa iga dhacayna Soomaaliya dhan way ogtahay ee dad badan inay kooda gubanayaan waa ogahay waa waxaan ku hadlay aniga waan ku guban lahaa laakiin waxaan dalbanayaa oo aan weydiisanayaa oo mar labaad mar saddexaad mar afraad aan weydiisanayaa Soomaaliweyn meel walba ay joogto iyo Soomaaliland iyo maxaa la yiraahdaa Puntland inta aan u gafay waxaa lifekaas aan soo galay wixii iga dhacay oo ciyaalnimada haliska kii caafiyaad ee macquul tahay raalligelin baan ka bixinayaa middeeda kaleeto waxaan rajaynayaa inaysan dib dambe waxaasan u dhaceynin mar dambena aysan dhaceyn qalad noocaas oo kaleeto aniga khaladki waan galayna mayahow nin dhalinyar aana waa ay 20 jir ah marka hore cimaamada idinka igu tuurteen haddana cimaamadiin idinka la dayi karo kulley aniga ninkii khaladka gala waa kanaa sharman boy ahaan aniga waaye inuu hor fadhiyo haddaan idin leeyahay qofna iguma dhiirigelin qofna maxaa la yiraahdaa khaladkaas maxaa la yiraahdaa garab iguma siin qofna kama dambeynin oo saasama iguma dhihin aniga iyo maxaa la yiraahdaa dulqaadkay inta uu ka ekaa iyo xanaaqay iyo intaas oo uurkayga wixii ku jiray iyo sidii aan ma aragta aan u hadlay waxaan laakiin ogahay oo mar walbana aan usoo celaa idin sheegaa waxaan xalaf oo ku hadlo odhanaya qoda khalad ahaayeen hadal nin raga 20 jirde intuu geedka boodo talaka boodaa la yiri maamaha hore Soomaaliya u tiri waa aniga talaanka booda meesha la iga filayayna kamaana soo bixin waxaan codsanayaa Soomaaliweyn meel buu joogto khaasatan inta aan xaladtool u gafay dhammaantooda nimayo in la cafiyo raaligelin maad dalbanayaa fanka Soomaaliyeed iyo wixii fanaaniin ah iyo wixii fan sheegto dhammaantoodana ayagana raaligelinta xaggooda ay ku jirtaa maadaama fankii aan la sheeganayo fanaan aan la ahay ayagana waa raaligelinayaa meel walba ay joogaan fanaaniin Soomaaliyeed gafka xal iga dhacay waayo qabiil aan ka hadlay qabiilna waa wax ugu xun maxaa la yiraahdaa qofka cimaamada oga dhacdo aniga nin qabiil hore looga ogaamayay nin qabiil ka hadli jira ma ihi nin qabiilkiisu kusoo dhex karo ma ihi Soomaaliweyn intaan kusoo laekaaday qabiil intaa kuma soo laekaanin waxaa idin leeyahay Soomaaliweyn meel aad joogtaan qaladkii halayga cafiyo qaladkiigana waa akhirte waxaa idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat cid aanina wax u qabi ma jirto diin idinka la dayi karo kulley aniga ninkii khaladka gala waa kanaa sharman boy ahaan aniga waaye inuu hor fadhiyo haddaan idin leeyahay qofna iguma dhiirigelin qofna maxaa la yiraahdaa khaladkaas maxaa la yiraahdaa garab iguma siin qofna kama dambeynin oo saasama iguma dhihin aniga iyo maxaa la yiraahdaa dulqaadkay inta uu ka ekaa iyo xanaaqay iyo intaas oo uurkayga wixii ku jiray iyo sidii aan ma aragta aan u hadlay waxaan laakiin ogahay oo mar walbana aan usoo celaa idin sheegaa waxaan xalaf oo ku hadlo odhanaya qoda khalad ahaayeen hadal nin raga 20 jirde intuu geedka boodo talaka boodaa la yiri maamaha hore Soomaaliya u tiri waa aniga talaanka booda meesha la iga filayayna kamaana soo bixin waxaan codsanayaa Soomaaliweyn meel buu joogto khaasatan inta aan xaladtool u gafay dhammaantooda nimayo in la cafiyo raaligelin maad dalbanayaa.